madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi oo heliyey madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Isiliici ayaa maanta qasriga madaxtooyada Soomaaliland shir muhiim ah kula qaatay hoggaanka ururada bulshada rayidka ee ka hawlgala Soomaaliland. Kulankan ayaa waxaa lagu la fogaaray sidii ururada bulshada rayidka ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha dardargelinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, isla markaana si wada jir ah looga hirgelin lahaa higsiga iyo himilooyinka dalka ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo doorka ay dhalinyarada iyo haweenka uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka iyo dhiirigelinta aqoonta saxaafadda. Dhankooda, hoggaanka ururada bulshada rayidka ah ayaa waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan inay diyaar u yihiin gacan ka geysashada iyo kamna dhalinta qorshayaasha horumarneed ee dalka. Gebigebadii shirka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi ayaa ku bogaadiyey ururada bulshada rayidka dadaalka ay ugu jiraan horumarka dalka, waxaana madaxweynuhu ku hoga tusaaleyey muhiimadda ay leeyihiin oo ah in la xoojiyo wada shaqaynta ururada bulshada rayidka, kuna adkeeyey inay sii kordhiyaan wada shaqaynta arrimaha bulshada ee sidoo kale kusoo dhawow sarifihii sarifayaasha geerumaleya ka soo shaanjiyey adigoo surbacaadin ama aan sare joogsan ama suuqada aadin. Haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 932243, anama labaad kugu cesho 320431 ama 932243 oo aad ii dahabka ka sarifanayso. Sarifihii sarifayaasha geerumaleya ka soo shaanjiyey.